maalmahan waxa ka socday howlo lagu burburinayo argagixisada caalamiga ah taas oo maxay fariisimo fara badan oo leeyihiin ay lahaayeen maalmahan la burburiyey dalka wuxuu u jeestay dagaal waxaan rabnaa qawaariista jaanis ba haysan maanta ay kaga faa'iidaysan karaan dhalinyaro la qaltay inay maxay deegaankoodii iyo dalkoodii dib ugu soo laabtaan waxaan leeyahay shacabka jubbaland ha loo diyaar garoobo nimankan waqtigooda uu dhammaaday waqti yar baa u haray waqtigaa yar maxay ahayd in loo diyaar garoobo sidaan isku dhaafin lahayn ay nagu dhaafi lahaayeen howlgallada ka jiro deegaanka maalmahan run ahaantii ciidamada jubbaland guulo la taaban karo iyay maxay maalmahan soo hoyiyeen habeenii maalina waxaa loo taagan yahay maxay ahayday in cadowgaas dalka laga saaro shacabkana ciidamada ay daba taagnaadaan sida hadda gabdhaha ay u wadaan qalabkao kale loo daba taagnaadaan la dhiirogeliyo yaa looga baahan yahay waana ka guulaysan doonaa insha allahu tacaala waqtigooda dhammaaday waxaana u sheegaynaa hooyooyinka iyo waardiyiinta dhalay ilmaha yarkoo la qaltay inay la hadlaan yaanis haystaan maanta kaga faa'iidaystaan intaanan howlgallada hadda aynan wejigii labaad way bilaabmayaan kuldhow intay bilaabin inay kaga faa'iidaystaan oo ilmahooda soo gacan soo qabsadaan soo xaraystaan wixii deegaankan ka raacay taasna maxay ahayd waa baraarujin waalideed aan baraarujinayno aana loo diyaar garoobo insha allahu tacaala howlgalladan madaxweyneyaasha ay ku dhawaaqeen madaxweyne xasan sheekh maxamuud iyo madaxweyne axmed maxamed islaam ay ku dhawaaqeen waa inaan u diyaar garownaa shacab iyo ciidan aan loo kala harin oo gacmaha isqabsanno oo nimankana isdhaafinno.